taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee ku nool degmooyinka dhuqusha iyo bilidhiga ayaa soo baxay ballaaran sameeyay kuwaas oo ku muujinayaan cududda taageero ay u hayaan xisbigaasi mucaaradka ee wadani taageerayaashan oo isugu soo baxay barxada ballaaran oo ku yaala bartamooyinka magaalooyinka bilidhiga iyo dhuqusha ayaa waxa la ka jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee deegaanadaasi iyo dadka ku dhaqan degmooyinkaas oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani oo horumariya maamul arrimaha dibadda wax ka bedela oo ictiraaf inoo raadiya maamul khayraadka iyo dhaqaalaha waddanka wax ka bedelo khayraadka waddanka ku jira inoo soo saara maamul cadaalad sameeya oo wax u qaybiya oo u garsoora shacabka reer Soomaaliya insha allah bilmilaahikaasna waa wadani weeye insha allah wadani weeye wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadii ama xisbiga wadani taageerayaashiisa waxaan ku hadlaynaa magaalada degmada dhuqushay wax qabadkeeda ku ololayn mayno qaad aan cuno ku yaacno ku ololayn mayno garamo naloo xidho ku ololayn mayno satarif naloo dhiibo ku ololayn mayno cidda durbaan ka tuma mayno sida xisbiyada kale ina siyaal la damac yahay dalka inuu xukumi karin daacadnimo ka dheer tahay ma dood baad ka leedahay ina biixi doonow hadalkii duqaydiiyo ninka sayrshay ducadii miidiyaha ku daabacay maasadii duuraayee dabadyaal hadraawiye ninka soo daliishaday ee yidhi ha laysdilo dalka uma roono dadka uma fiicno diktaator weeye ba'an oo shaanidii dulliga ahayd uu dadka uu ku ridi jiray iyo afcumu ku daran yahe cidil ma wada nihiin hadraawi waa maansadiisi waxay ahayd qalinkaa wax suuraya kugu sima halkaa doonto hadda qalinkaa wax suuraya maanta qalin baa lagu dagaalamayaa waxaa la doonayaa isbeddelkeennu inuu qalinka noqdo maxamed mataan gabalaax ariel t v burco